da wadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe share oo gambeel ku furo daa wararka ugu dambeeyay oo nala joog wararka ugu dambeeyay khilaaf xooggan oo u dhexeeya cumar finishi ra'iisul wasaare xasan cali khayr oo cirka isku shiray isla markaasina maanta laga dareemayo magaalada muqdisho iyo dhammaan siyaasadda iyo maamulka gobolka banaadir isla markaasina fooda isdareen hase yeeshee la leeyahay inuu soo farageliyo madaxweyne farmaajo kadib howlihii shaqo ee gobolka banaadir oo culays ka saarmay hase yeeshee waxaa stress ku furan cumar finish oo wadi lac hawsha maadaama oo dhinac walba kaga istaagan yahay ra'iisul wasaare xasan cali khayr hase yeeshee ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo ah maamulka kala wada filla soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada ama muqdisho isla markaasina rabo amarkiisa inta badan in lagu shaqeeyo hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay dad siyaasiyiina oo ku dhadhow labada madax xafiiska ra'iisul wasaare iyo xafiiska maamulka dowladda hoose ayaa la leeyahay warar ay si qarsoodi usoo baxayo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya oo digniin loo diray madaxweyne farmaajo oo digniin loo diray la yiri waa inaad doorashada xilligeeda ku qabataa yaasoo diraya golaha ammaanka ee qaramada midoobay somalilan oo markii ugu horeysay imaaraad xirtay rag sagaal nin oo ka tirsan imaaraada qodobadaas ayaa daawanaysaan daawadayaa nala joog oo daawarag ugu dambeeya qodobka ugu horeeya ma jiro wax shaqo ah oo muuqata oo ka socda aqalka dowladda hoose ee gobolka banaadir tan iyo markii la magacaabay cumar maxamuud maxamed finish guddoomiyaha ahna duqa muqdisho waxaana sabab u aha khilaaf uu soo jiitamaya oo u dhexeeyo isiga iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo gebi ahaanba diidanba amarkiisa mooyaane amar kale inuusan magaalada muqdisho ka socon warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinada qaar ayaa sheegaya inuu sii xoogaystay khilaafka labada mas-uul isla markaana aada looga dareemayo magaalada muqdisho iyo gebi ahaanba dadka siyaasadda u ololeeya ee magaalada muqdisho ay dareenkaasi aada u weyn kusoo kaceen shaqo ma socoto waxaana sii xumaanaya xiriirka ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aada ayaana looga dareemayaa aqalka dowladda hoose ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir oo la hadlay warbaahinada qaar asigoona magaciisa la qariyey hase yeeshee khilaafkan oo iminka soo caanbaxayo tartiib tartiib usoo caanbaxayo lagana yaabo in arrintan hoosey loo xaliyo guddoomiyaha aada ayuu isugu buuqsan yahay waxaana ka muuqata inuu wadi la'yahay shaqada gobolka sababta oo ah ayaa loo curyaamiyey sababta oo aada loo curyaamiyey waxa uusan filaynin ayuuna kala kulmay halkan ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uul ka tirsan oo si hoose ula hadlay warbaahinta isla markaasina magaciisa la qariyey sargaalkan ka tirsan xafiiska khayre oo aan lala hadlay ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu khilaaf jiro balse wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin buuxda ka bixiyo maadaama arrintani ay culays ku tahay ninka loogu magacaabo guddoomiye cumar finish khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka oo markii hore ahayd mid laga soo go'aamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta ugu badan ku bixin jiray xafiiska khayre balse haatan laga weeciyey waxaa la leeyahay ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxa uu ka xanaaqsan yahay xafiiskiisa ayaa lasoo marin jireen lacagta maamulka gobolka banaadir hase yeeshee iminka waa laga weeciyey khayre oo arrintan dhinacaas kaga xanaaqsan ayaa waxaa la leeyahay iminka xeeladoodu way sii xumaanaysaa mas-uuliyiinta lala hadlay ayaa sheegay in haddii aan si deg deg ah loo xalin khilaafka labada mas-uul in ay gobolka ku reebi karto xaalad adag oo siyaasadeed isla markaana ay curyaamin karto shaqooyinka hor yaalla gobolka banaadir iyo dowladda hoose maadaama xalay sidoo kale roobab xooggan oo mahiigaana ay deen isla markaasina dhammaanba waddooyinkii mar dhow dhismaha laga qaaday isla markaasina la furay ee iminka aada usii jajabeen hase yeeshee waxaa la leeyahay khilaafkan haddaan la xoojin adeega bulshada ayaa halkaasi ka baxayo halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale somalilan oo hargeysa ku xirtay sagaal nin oo u dhashay imaaraadka xilli imaaraadka gebi ahaanba dalka soomaaliya laga nacayay maadaama imaaraadka iminka oo ku dambeeyay somalilan iyo dhinaca iyo puntland hase yeeshee xukuumadda muuse bixi oo maanta sagaal nin xabsiga liinta ku cabsiisay xukuumadda soomaalilan ee hogaamiyey muuse bixi cabdi ayaa xabsiga u taxaabtay niman u dhashay dalka imaaraadka carabta kuwaas oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee international cigaal ee magaalada hargeysa nimankan oo tiradooda ahaa ilaa iyo sagaal nin ayaa la sheegay in ciidamada booliiska somalilan ay xireen xilli ay u dhoofayeen garoonka ama ka dhoofiyeen garoonka hargeysa kuwaas oo kusii jihaysnaayeen dalkooda ee imaaraadka carabta gaar ahaan dubai sagaalkan nin ee u dhashay imaaraadka ayaa waxaa gudaha somalilan kaga ugaarsan jireen si sharci darro ah sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska somalilan oo imarkaasi soo qabtay
ناصر حسين أقاسمها الدور جوكتا أي وزارة ديغان كسومالي لان أيا ورباهين تقول حقيقي إن عيدا ماذا حيرين سقال كان نين أود الشي ودن كاسي إمارات كد مركي لو قادي إن يسي شرعي الدراء أو أغار سنجرين ديغان هذا سومالي لان أيا الويري أقاسمها أقاسي دو كلاوحا وشيغ إن حكومة دو أي شرعي مرسين دونتو نيمان كاسي أو لشيغي إن دوان كسوغناين ديغان هذا لغو مقا عاب الصبو وناك أو أي كفل كفلين جرين هولو هذا أغارسي قاس لمر كاسنا لغا يابو إن ملايين دولار أو دهب كاه إيسو فاكتين منا أها مركي أغو هو رئيس أي حكومة دا سومالي لان أي موسى بيحي أو هقاميو أي حبسيغا ديكتاي أجانب يدونا دور جير أو هرانا أي soo saartay awaamir ay ku fulinayso ajaanibta ku sugan deegaanadeeda inay isa soo diiwaan geliyaan hase yeeshee markii ugu dambeeyay ayaa iminka waxa la leeyahay rag imaaraada ayaa shabaq soo galay halkaaniga daawanaysan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furu daawarkii ugu dambeeyay waxa ina soo socdo golaha amaanka oo degnin u soo diray dawladda federaalka Soomaaliya maalmahaan xarxanta socotay oo ahayd in ninka lagu magacaabo farmaajo uu rabo inuu sii kororsado golaha amaanka ee qaramada madow warbixin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon loo wada dhan yahay la isku halayn karo oo si cad la isku halayn karo isla markaana waafaqsan dastuurka qabyada ah ayaa lagu yiri haddii sidan ay dhacdo ayaa lagu yiri warbixin golaha waxay noqon doontaa tallaabo taariikh ah oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya waxayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka ayaa lagu yiri laakiin haddii aysan sidaas dhicin oo si kale isma marsiisan ama wax xil kororsi u dhaco arintani waxay noqon doontaa in qaramada midoobay ay dib ugu fiirsato maadaama raali laga wada yahay inay doorasho ka dhacdo dadka siyaasiyiinta ah iyo qabiilada kala duwan dhammaan ay raali ka yihiin xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel iskaga dhigaan isla markaana yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah isla markaas inay isu soo horfadhiistaan siyaasiyiinta dalka dhammaan hadday noqon lahaayeen maamul goboleedyada madaxdii hore siyaasiyiinta ganacsatada dhammaan kuwa hadda iminka xilalka hayo isu horfadhiistaan ay wada heshiiyaan maadaama ay Soomaali isku yihiin hase yeeshee aysan wanaagsaneen in mar kasta lasoo dhexgalo waxa uu sidoo kale golaha ku baaqay in doorashada noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iminka isla markaasina dowladda farmaajo looga baahan yahay inay dhammaan soo xirageliso maamul goboleedyada dhinaca kale golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyay dhibaatada wada shaqayn la'aanta ah ee ka dhex taagan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada taasi oo uu sheegay inay caqabad ku tahay sidii loogu gaari lahaa hadafyada qaranka ayaa lagu yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadalladaasi si xal loogu gaaro arrimaha taagan isla markaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed loo dhan yahay ayaa lagu yiri waxay si gaar ah u adkaysteen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka gaaraan arrintaasi oo soo afjaraan ayaa la yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashooyinka galmudug ayaa sidoo kale lagu baaqay waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan in ay isaga oo kaashanaya midowga Afrika oo sii wada inuu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horay loogu socdo isla markaasina ay guulo waaweyn ka gaarto ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri hase yeeshee qaramada midoobay oo ah warkan xasaasiga ay soo saartay ayaa inta badan dowladda federaalka Soomaaliya loola hadlayaa maadaama ay khilaafka la rabo inay soo gebagebeyso maadaama ay tahay hooyadii dalka hase yeeshee arrintani ayaa la ogeyn inay jawaab ka bixi doonaan madaxda sarsare maadaama iminka la leeyahay shalay ilaa maanta khilaafka galmudug uu soo xoogaysanayo hase yeeshee Jubbaland oo arrinteedani cirkis ku sareertay oo maanta la leeyahay wararka qaarkood ay soo baxayaan madaxweyne ku xigeenka waxaa ammaankiisa la wareegay ciidanka dowladda Kenya isla markaasna la leeyahay arrintoodu waa washwash halka naga daawanaysan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiiso leh oo nala joog